ku soo dhawaada warka subaxnimo ee sida media. Fadlan haddaan ugu cusubta subscribe saarku meel ka furuda wararkii ugu dambeeyay. Waa subaxnimo Jimco ah, qodobo xasaasi ay inoo soo socdo. Fadlan la joog. Xog xasaasi ah beesha caalamka oo ka cabsi qabta in hawiye iyo farmaajo ku dagaalamaan magaalada Muqdisho, iyo xogo cusub oo laga helayo xarunta Xalane. Warar hoose oo lagu kulsoonaan karo aan ka helayno ilo ku dhow dhow xarunta Xalane ayaa sheegaya in walaac xoogan soo wajahay kadib markii ay heleen xogo sheegaya in dagaal xoogan uu ka qarxirabo magaalada Muqdisho, isla markaasina eeddaas uu qaadayo madaxweyne farmaajo. Ilaha aan xogta ka helnay ayaa sheegaya in beesha caalamka heshay xog sheegaysa in magaalada Muqdisho mar waliba ka dhici karaan dagaal u dhexeeya ciidamo ka amar qaata madaxweyne farmaajo iyo beesha hawiye oo aad u hubaysan. Beesha caalamka ayaa la sheegaya in cabsida ugu badan xilligaani ka qaban maleeshiyo beeleedyo u dhashay beesha hawiye in dagaal ka abuuraan magaalada Muqdisho, isla markaasina la xakameyn waayo dagaalkaasi oo halkaasi filla Soomaaliya ay ku burburto. Beesha caalamka ayaa haatan isku dayeysa in xakamayso dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed oo qaadayo madaxweyne farmaajo dhanka doorashada, maadaama ku qanacsanayn musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada oo u badan beelweynta hawiye, isla markaasina madaxweyne farmaajo uu ku dhegan yahay in dalka doorasho uu boob ahay uu ka sameeyo. Isku soo wada duuba magaalada Muqdisho waxaa muddooyinkii u dambeeyay ka socday qorshayaal looga soo horjeedo dowladda, halka mararka qaar ay dhacayso kuwa looga soo horjeedo mucaaradka. Si kastaba ha ahaatee, beesha caalamka ee Xalane ayaa cabsi xoogan soo wajahday, isla markaasina waxay cabsi weyn ka qabaan sanooyinkii u dambeeyay dowladnimada ka hanad qaaday dalka Soomaaliya in madaxweyne farmaajo iminka gacantiisa ku buriyo, maadaama uu diidan yahay waxyaabaha laysku haysto inuu xalka gaaro. Si kastaba ha ahaatee, lama oga xaalka Muqdisho sida uu noqon doono. Dhinaca kale, xog xasaasiya Mustaf Dhuxulow oo si kulul ugu jawaabay falkii ay xalay ku kaceen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina xaflad uu dhiganayay gebi ahaanba laga joojiyay awood loo sheegtay. Xildhibaan Mustaf Sheikh Cali Dhuxulow oo ah musharax madaxweyne ayaa ka hadlay xaflad xalay ka hor istaageen ciidamada ammaanka, taas oo lagu taageerayay musharaxnimadiisa, isla markaasina sida uu sheegay ay soo abaabuleen dhalinyaro taageersan isaga. Xafladdaasi ayaa ka dhici lahayd hoteelka Afrik oo ku yaalla agagaarka isku iska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, balse waxa uu sheegay in markii bilaabo rabtay ay joojiyeen ciidamo isugu jira booliis iyo nabad sugidda oo halkaasi gaaray. Mustaf Dhuxulow ayaa arrintaasi toos ugu eedeeyay taliska hay'adda nabad sugidda, isagoo sheegay inuu la xiriiray taliska guud ee NISA, balse ay u caddaatay in ku taalagal looga hor istaagay kulankaasi lagu taageerayay. Madaxweyne farmaajo iyo taliska NISA Fahad Yaasiin waxay soo rogeen dhaqan cusub oo ah in lagu tunto sharciga dalka, dadka qaar waa handadeen qaarna dhibaatooyin joogta ahi ayay ku wadaan, ayuu yiri Mustaf. Isagoo sii hadlayay ayuu yiri, waxaa cad in aysan ogoleyn in dalka ay doorasho ka dhacdo, waxaa cad in aysan ogoleyn in lala tartamo, waxaa cad in ay rabaan in dalka ay ku haystaan xukunka litalisnimo ahi. Farmaajo, dalkaani waa lagu soo dhaweeyey, markii loo doortana qof uu xiro iyo qof uu handado ayuu ka dhigay, ayuu yiri musharax Mustaf Dhuxulow. Waxa uu sheegay in madaxweyne farmaajo oo musharaxiinta ku wada caayo iyo been abuur joogta ahay, isagoo yiri waxaa bilowday qorshayaal dadka madaxtinimada kula tartamaya uu kula dagaalamayo. Dadka Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa in madaxweyne farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin aan dalka iyo dadka lagu aamini karin. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed inay talo ay ka yeeshaan xaaladda dalka, sababtoo ah annagii madaxda ahayn oo dalka ka soo shaqaynay oo siyaasadda ku jirnay ayaa meel aan ka marno la nafteena ayaa maanta halis ku jirto, bal iska daaya dadkii taageerayaasha, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Sidoo kale wuxuu sheegay musharax Mustaf Dhuxulow in sidii loola dhaqmayay dadkii mudaharaadayay ay muujinayso kalitilisnimo madaxda dowladda, taas oo uu sheegay haddaan laga hortegin inay dalka god ku ridi doonto. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo shalay musharaxiinta kale ee mucaaradka ahi ay sheegeen in ciidamo la dul dhigay guryaha ay Muqdisho ka degan yihiin, gaar ahaan inta u dhexaysa isgoyska Soobe iyo garoonka Aadan Cadde oo badankooda ay degan yihiin musharaxiinta. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaan musharax Mustaf Dhuxulow oo gebi ahaanba xalay halkaasi laga joojiyey, isla markaasina waxa uu si cad u sheegay in ayaga naftooda ay halis ku jirto, bal iska daaya shacabkii Soomaaliyeed siday noqon doonaan waa in laga hortagaa, ayuu yiri. Arrintani ay wadaan Fahad Yaasiin iyo madaxweyne farmaajo.
xog xasaasi ah ciidamo lagu hareereeyey xaafadaha musharaxiinta ay ka degan yihiin magaalada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa caawa ka soo baxaya. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne farmaajo ayaa doonaya in gebi ahaanba halkaasi uu ku weeraro musharaxiinta, hase ahaatee musharaxiinta ayagana kama yaraystaan oo ciidamo aad u fara badan ayay soo dhaweysteen. Magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya waxaa saaka lagu arkay ciidamo dheeraad ah oo lasoo dhoobay waddooyinka qaar, gaar ahaan xaafadaha ay degan yihiin inta badan musharaxiinta xilka madaxweynaha u taagan ee soomaaliya 2020-ka doorashada dhacaysa. ciidamadani ayaa lagu soo waramayaa inay isku hareereeyeen xaafadaha u dhow Hotel Jazeera oo saldhig u ah hogaamiyaasha mucaaradka dalka. Meelaha lagu arkayay ciidamadaasi oo ah kuwa harmacad ayaa waxaa ka mid ahay laamiyaraha soobe, waddada Ceelqalow macruuf Somali Airland, iyo sidoo kale jidcadde walba ee ka soo bilowda eena dhaca dhanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Xaafadahaasi waxaa intooda badan degan musharaxiinta sida madaxweyneyaashii hore Xasan Sheikh Maxamuud, Sheikh Shariif Sheikh Axmed, iyo ra'iisul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Qeere, iyo siyaasiga caanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhinaca kale, xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah golaha shacabka ayaa si adag uga hadlay arrintaasi iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee maanta magaalada Muqdisho laga dareemayey. Mahad Salaad ayaa hoosta ka xariiqay inuu ciidankaasi u diray guryaha musharaxiinta madaxweyne farmaajo, islamarkaasina uu isagu qaadi doono mas-uuliyaddeeda. ciidamada farmaajo saakay u diray guryaha musharaxiinta cawaaqib xumada ka dhalata mas-uuliyaddeeda, isaga ayaa qaadi doona, ayuu yiri xildhibaan Mahad Salaad. dhankiisa kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sababta ku sheegay in la doonayo in laga hortago xuska 17 Diseembar oo ah markii uu dhacay weerarkii lagu qaaday xaruntii xisbiga wadajir sanadii 2017, islamarkaasina dad badan lagu xasuuqay. Waa sanadkii labaad ee shacabka Muqdisho waddooyinka laga xiro iyadoo laga hortagayo xuska 17 Diseembar lagu xasuuqay xisbiga dad ka mid ahi, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. arrimahani ayaa ku soo aadaya xilli inta badan musharaxiinta mucaaradka ay ku sii jeedaan magaalada Nairobi oo ay shir kula yeelan doonaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, kaas oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed iyo doorashooyinka dalka. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa caawa ah, meel kasta qori iyo ciidan ayaa taagan, islamarkaasina xaaladda ayaa aad u kacsan. Lama oga ciidamada harmacad inay si toosa u weerari doonaan guryaha musharaxiinta mucaaradka, islamarkaasina ay soo xiri doonaan. hase ahaatee, haddii ay arrintaasi sameeyaan, waxaa jiro ciidamo gaar ah oo musharaxiinta qaar ay haystaan, sida madaxdii hore dalka Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif Sheikh Axmed, islamarkaasina xataa haddii ay guryahooda ag tagaan, waxaa hubaal ahi halkaasi inuu dagaal xooggan uu ka dhici doono, dagaalkii mar dhacaana uusan istaagni doonin. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa ah qori qori ku taag. dhinaca kale, madaxweynuhu dalka waa timid waad ugu dartay ee ha ugu sii darin musharax afka furtay. wasiirkii hore warfaafinta Daahir Maxamuud Geele, oo haatan ah musharax madaxweyne oo ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka, ayaa si adag uga hadlay ciidamo ay dowladda ku daadisay aagga mucaaradka iyo jidadka magaalada Muqdisho. musharax Daahir ayaa eedayn kulul u jeediyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, oo uu sheegay in dowladdiisu ay caburisay shacabka iyada oo beegsi gaar ahna ku haysa siyaasiyiinta mucaaradka. waxa uu xusay in ujeedka ka dambeeya in dowladda farmaajo ay waddooyinka xirto ay tahay sidii dalka ay uga abuuri lahayd khalalaase siyaasadeed iyo deganaansho la'aan, sida uu hadalka u dhigay. magaalada Muqdisho waxaa ku cusub dhacdo aad u qalafsan oo waa arrin dowladda Soomaaliya ciidamo jidad ku goyso, iyada oo arrinkaasi uga jeedo khalkhal siyaasadeed iyo deganaansho la'aan ka abuurta dadka nolosha lagu sii dhibo, ayuu yiri. madaxweynuhu dalka waa timid waad uga dartay ee ha uga sii darin mar kale, ayuu yiri Daahir Maxamuud Geele, oo xilal kala duwan ka soo qabtay dalka Soomaaliya. sidoo kale wuxuu intaasi ku daray, madaxweyne ma dhihi doontid maalinkaad xilka ka degi doontid, dalka qalalaasu siyaasadeed kama jiraan, mid amni kama jiro, mucaaradu siyaasadeed oo dalka igula noolaa waayey oo dibadda jiro ma ay jirto. ugu dambeyntii waxa uu taliyaasha ciidamada ugu baaqay inaysan u hoggaansamin amar kasta oo ka dhan ahi xuquuqda shacabka, isagoo carabka ku adkeeyey xuquuqda muwaadinka oo lagu xadgudbo ay ka mudan tahay xuquuqda madaxweynaha qaranka lagu xadgudbo. amarka qaldan lama fuliyo ayaa leeyahay taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Daahir Maxamuud Geele wuxuu baaq u diray shacabka Soomaaliyeed oo uu tilmaamay inay u soo samreen dhibaatooyin kala duwan iyo in la helo dowladnimo. ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa saaka xiray inta badan waddooyinka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyada oo lagu soo daadiyey isgoysyada muhiimka ahi ee ku yaala caasimada, askar ka tirsan booliiska Soomaaliyeed oo ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo cusub. si kastaba, xaaladda Muqdisho ayaa maanta ilaa caawa mid kacsan ah, iyada oo maalin ka hor ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshado wata oo sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo isdiidan oo dhinacyada dowladda iyo mucaaradka ahi.